مجرد الأسماء الرابعة لجوس حريش شر معلمه قدم بي كاس عودة كاس أي ودي وسارد رمها جودها دور الجبلات كجلم مدوك شر كان أو مجرد عاصمة ده الأسماء الرابعة كاس عودة لبدي معلن إلى صور عفاي أين سواق من قابسي وسارد رمها جودها فدرال كي دي وشيسين دور الجبلات كجلم مدوك أيوة مدحونها جلم مدوك أحمد عبد كاري ما أنت سحري مدحونها جلم مدوك أحمد عبد كاري قرقرة يعني سحري شر كان مدرشة دلالة حصلنت يسوق كبرشة oo dirada lagu saaray deegaanada lagu xurayo kooxda al-shabaab iyo waxyaabihii qabsomay iyo sidoo kale sidii deegaanadaasi ku ahaatan la xoreynayo al-shabaab ay joogan lagu diyaar garoobi lahaa shirkan waxa gabagabadiisa qayb ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka galmudug cabdi maxamed jaamac cabdiwaayeel oo wasaaradiisu ay shirkan soo qaban qaabisay wasiirka ka tirsan galmudug agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha galmudug umar guure agaasimaha madaxtooyada galmudug agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha dawladda xubnaha ka ah dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa sidoo kale shirkan qayb ka ahaa ama ka qayb galay wafdi ka socda beesha caalamka sida UK, UZ, UNSOM, UNDP, IOM iyo sidoo kale ADMIS shirkan oo socday maalmihii la soo dhaafay ayaa waxa ka warbixiyay waxyaabihii looga hadlay wada tashiga iyo aragtiyadii la isku weydaarsaday iyo sidoo kale warbixinadii laga keenay deegaanka lagu xiray kooxda al-shabaab وزيرك وزارة أرمها جودها فدرالك دي وشيسين تمام ولك قل مدرك عبد محمد شامع عبد وايل مدر مدح وينه مانتي يشلي با الكام حكي سعري إن أعرال لسكوي دار سدو حرينتي وينه أو بليه لصود عفي عن كسب إنه عدو وشباب ما وخواريجتا إن لو قادو أمر لسواريستو أغبديه كيمين iyo horumarkii laga gaaray muddadaas iyo in wajigii labaad loo diyaar garoobo waxaan leeyahay mudan madaxweyne horumar tiro badan ayaa laga sameeyay oo saaxiibada bulshada caalamka dawladda federaalka iyo dawladda xubnaha ka intuba ay qayb ka ahaayeen waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid kasta oo ka qayb qaadatay horumarkaas weyn oo amniga laga gaaray ama adeeggii bulshada laga gaaray ama arrimaha xasilinta laga gaaray ugu dambeyn waxaa shirka gabagabadiisa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaare qorqor wuxuuna taabtay waxyaabo badan oo ay ka mid ahaayeen dagaalka dhanka kooxda al-shabaab oo sheegay in loo diyaar garoobayo deegaanada galmudug wajigiisa labaad iyo sidoo kale arrimo kale oo ay ka mid yihiin xasilinta deegaanada laga xoreeyo kooxda al-shabaab iyo sidoo kale sida lagu diyaar garoobi lahaa kuwa haatan la doonayo in laga xoreeyo kooxda in dhinaca horumarka tallaabooyin fiican la qaaday waxaan leenahay intii la qabtay waan ka mahadcelinayno haddana deegaanadaas maadaama ay ahaayeen deegaano ka haray dalka intiisa kale oo ay la hareen cadowga khawaarijta ah weli fari kama qodnaa deegaanadu waxay u baahan yihiin wax badan oo la soo kabo sidoo kale waxaan rabnaa inaan yaano dagaalkii lagula jiray khawaarijta fayskiisii labaad waa diyaarsan yahay waana la geli doonaa deegaano cusubna waa la xoreyn doonaa kuwaasna waxay u baahan yihiin in loo diyaar garoobo waqtigoodana laga gaarsiiyo oo la gaarsiiyo kaalmo bini aadamnimo iyo in dib loo dhisoo dhiso qaybihii muhiimka ahaa ee dhammaan la xiriiray adeegyadii bulshada oo aada ogtihiin sida tii horeba aan ku xusnay waqtiga dheer oo ay dhibaatada ku hayeen iyo inay la dagaalamayaan argagixisadu mar walba jiritaanka hay-adaha dowladda ama hay-adaha oo lagu adeego bulshada oo dhan ay meesha ka saarayaan si ay uga dhigaan bulsho ka go'an adduunka ama caalamka oo ay ku haystaan god hoostiis